sanado badan oo laga joogo abaaro yaadayga waqtiga oo saameyn ku yeeshay dadka reer guuraaga ahaa ee deganaa deegaanada hawdka iyo bariga ee Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaa jira goobo duleedka ah magaalada Burco oo ay dadkaasi u degan yihiin barakac ahaan. Haddaba qaar ka mid odayaasha kaamka Aljaziira ee loo yaqaano farfariisay ee dhinaca bariga kaga beegan magaalada Burco ee agagaarka garoonka diyaaradaha Burco ayaa waxay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in lagu daro liiska ama diiwaanka qaxoontiga hay'adda barakacyaasha, iyagoo sidoo kalena ka codsaday duqa degmada Burco inuu wax ka qabto xubno ka mid ah guddida kaamkaasi oo ay musuqmaasuq ku eedeeyeen. Waa siday hadalka u dhigeen: waxaanu nahay xaafadda barakacyaasha degan taarka dabadiisa, waxaanu doonaynaa inaanu u cabarno dowladda Soomaaliland. Halkaas ayaanu ku noolahay, ma helo wax maaragtay gargaara oo aanu ka faa'iidno maano. Marka labaad, waxaa lanagu tilmaamaa xaafad Burcaa baa lanagu tilmaamaa, ma nihin. Waxaana barakacyaal ka soo barakacay shanta gobol iyo gobolka kiilka shanaad ee Itoobiya gaashaama bari ee sanamtu ay u soo gashay markii dagaaladu ay jireen, ay hubkooda iyo maalkooda naf iyo maalba u huray. Aanu cabashadeeda waxaanu doonaynaa inay gaadho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo dibudejinta oo ah hoggaanka dibudejinta una dhigma wasiirka Waaxinif. Saddexdaasaanu isu dhiibayna, waxaanu saddexdaasaanu doonaynaa inay gacanta nagu dhigaan wax noo qabtaan. Hadda laga bilaabo inaanu isu dhiibno dibudejinta oo ayna xukunto oo aanu barakacyaal nahay. Wasiirka dibudejinta, wasiirka arrimaha gudaha, iyagaa u fara dhuudhuma qaxootiyaasha inay waajibaadka ay leeyihiin ee xilkan Soomaaliya ka qaataan. Guddida meesha ka talisa, meesha waxaa taala cadaalad darro, cadaalad darraa taala. Guddida cadaalad darrada samaysay, guddida waxaa dadka ku soo karbaashay inuu muraad baa ku soo karbaashay. Marka dadka lala hadlo, waxaa lagu caburiyaa inaan muraad baa askar noo haya. Waxaan leenahay guddoomiye, annagoo aan wax kale kaa duraynin, dadka kan adiga noogu ka cagajuglaynaya ee adiga nagu ka hanjabaya, de inaad naga qabato ayaan u baahannahay. Waanu ognahay guddoomiye, si aan meeshan waxu noqon lahayd inaad geedheed iyo geedhoodba waad u furshay. Waanu ognahay in rag yidhaahdeen aan baabiino oo adigu aad ka diiday. Waxaan leenahay wixii ku soo dhaafay dadkii aad u soo gudbisay meel gaarin. Waxaanu ujeedadeedu tahay in nala eego waxaana haysta dulmi aanu u aragno in uu haddaa labada keeda leeyahay lagu siyaasadaysan yahay. Guddi waxay noqdeen oo nooga sida nooga muuqatay, guddi waxay noqdeen musuqmaasuq. Hay-ad baa noo timi imika bishii Ramadaan, isla yeelaan kara qoraal baa u xiraysan. Dad waxaa loo qoray 500 oo qof, 500 maalin dhexe dhaweyna ay xaadirisay hay-addu. Waxaa dhacday 8 baa la waayay magacyadoodii, hay-addana way ka buuxdaan, xagga hay-addana way ka buuxaan. Waxaa taas ku caddahay in dadkaa la kala bedelay oo qof qoraa oo indhabiiga laga soo qoray oo guddidiisu qortay oo dabagalihiisu qortay oo ujeedihiisu qoray la bedelay oo qof kale lagu bedelay. Guddoomiyaha degmada Maxamed Muraad ayaan fariin yar gudbinayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, dadka halkaa jooga wixii aad u gashay iyo wixii aad u qabatay way ogyihiin. Ninka gane libaaxyo kii galay uu kala ogyahay way ogyihiin, laakiin qaar magacaaga xumaynaya oo saamu qaybsiga Soomaaliland ku qaybsatay diiday maxay ahayd maqamisiiska rido kala meesha geeyay xataa wariyaadheen. Dee Maxamed meesha ka qabo wayna laga tagay dadka musbaasa qasan idina muraad baan la keenay ayaa meesha magacaaga ku qoraamanaya. Waxaanu ku leenahay oo si dhow iyo si dheerba cod kugu dirana, naga bedel nimankaas aadna aakhiradaada iyo xumaynan ifkana way magaca kaaga ciyaaran. Maxamed Mataan Gabalaax, Aerial TV, Burco.